بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسود هذا ورئيس جارة وأن لا يلني إنه حلبان محمد علي عمر عن نوكو مقدر هو كم إذا حلبان هذا برمان الصومالية ده أنا قدوميها قديا أنا نظر حولها يكلوا ميسجا يبيرها أنت بقى إن مركز كسود الصومالي كبل ده دوا هذه هذا ماسد حلبان سد أن لا صعنة الصومالي ذو وادت حلالية وادت بيرالية وادت كلوا ميستاء صدق هذه إن قديا أذية قدومي وقع أرمها بيرها أيام كون رومريا الصومالي ذو يسوق حين لبعت جارتي وحي أباهيه دب ودجين إيه أبوري دلك إني هلان أرين تاسي بدل عن كيا أيادو كشين وما أنت عيرنتي وحن كلام هاد علنا ورئيس جارك هذيلا يلا نيسو تي في جا الصومالي كابل سيجارة أيام نقوم هاد علنا يا وأرين مهي ما إن لقاها الله أرمها بيرها والله سعطة الصومالي ذو أمساد أذكو بأشياء الصومالي ذو وادد بيرلي دلك أبار بدن أيك دعدي والله سوق حي دتكو يسوق بركعين عاصمة دي قبل الله الصومالية انتبا والله سوق بركعي أبارتي بنيت رنتي والله سوق حي هذا روب أياد أي روب كده يدين دتكو حيو بهين إلا عاوي والله قعاوي دين عكستا أدي آن لهد أبوركي بيريه دوروبي إن كان لقى سيو رنتي أرن كاس دال كده وأنا أو أجد هذا أجد بيسي وحاله صحي راي كلن لو جه الله أرمها بيرها دتكو إن أي هلان متقنا إيشة نولل أما عاون أرن كاس مارك إن شاء الله تعالى وكش قينا هدي أنا هاي جديك كشقة له أو شاس أما برلمان كصوماليات إن لعاوية دتك دباتها دا يكون عادي بيرلي سوق حي جوجا عاصمة ده أما قبل هذا الصومالية أنت ما حال الدولة مو كورج شين ذاتك بيرالي ذا لبتوينك أي سامي أو ملاقي هيا وربحين رسمية ها ذات بدن أيام كلا كورا نيد ذاتك بيرالي ذا وكا ورقمنا خنتي بيرها وحاكل دعائي أباري دعائي بيرها سامي بدن أي كوي شين سيد الله سعطة بيرها الصومالية ذو أي سامي يعني لبنا نوعه هو أنا وحيكون بحان رابكا kuwana waxay ku baxaan waxa lagu sameeyay wibiga oo kanaaladii marka waa dareemi karta dal intaas oo sanad dowlad la'aan ay ka jirtay dhibaatooyinka ku dhacaysa dadka beereleyda beerihii waxa laga yaabaa inay iska duugmeen oo kanaaladii way duugmeen beeraha qaar waxay iska noqdeen duur oo hood ay noqdeen marka arrinkaas anaga ka gudi ahaan waa u kuurgalnay wasaaradda beerahana waxaan rajaynaynaa inay shaqo badan ay ka qaban doonto hadii ay ahaan lahayd abuurka ay helayaan dadkaas iyo in beerahooda lagu caawiyo dib u dijin looga sameeyo oo gacan lagu siiyo lamada ugu horeeya baarlamaanka ee furmaya ee nagu soo aadan waxyaabaha ugu badan ee horyaala maxaa ka mid ah baarlamaanka horti weli ma furmin waxaan rajaynaynaa 8 bishan inuu furmo dabcan wasaarad kasta waxa laga sugayaa qorsho marka wasaaradaha anaga naqseeya mida beeraha iyo kaluunka ah iyo xanaanada xoolaha wax allaala waxay qorsho ay hayaan ayaan ka sugeynaa inay keenaan anagana ka gudi ahaan gobolada oo dhan gudigaana way kala aadeen oo macluumaad ayaa laga keenaya marka waxaan rajaynaynaa macluumaadkaas ay keenaan qolooyinka gudiga iyo wixii qorshayaal ay u hayaan wasaaradaha haday beerelay tahay haday xoolo tahay haday kaluun tahay in baarlamaanka loo keeni doono insha Allah dadku waxay ka cabanayaan in maraakiib shisheeye shabaagtooda ay jiirto mararka qaar la xoogo amba qaar koo si burcad badan tan lagu tilmaamo la xiro arimahaasi maxaad kala socotaa runtii guud ahaan dalka oo dhan horta dhibaatooyinka ay ka jirtaa dalka oo dhan ay dhibaatooyinka ka jirtaa waa la soconaa inay salaheen badda intaas laag ciidamo gaar ah ama xoog badan oo ilaaliya inay san jirin marka wasaaradda ayaa waxaan ka rabnaa ama dawladda xukuumadda baddaas cidii ilaalin lahayd oo kaluunka la iska daldalanayo ama dadkaas xoogsatada oo badda ku jira ee la baadaya wasaaradda ayaa looga rabaa inay u keento qorsho cad anagana ina soo gaarsiin anagana baarlamaanka geeyin insha Allah kalaan goodiyo oo ka baxsan arintan magaalada xan waxa jirta in mooshin iyo waxyaabo noocaas oo kale ay jiraan xilibanadu waxa lagu xamanayaa inay mooshin soo wadaan waxa leey mooshin ay jiraa ra'iisul wasaaraha mooshin laga geeyay arimaas maxaa ka maqashay wallahi ma maqlay aniga warkaas way igu cusub yahay laakiin xilli hadda mooshin la keenay lama ba gaarin ba sababtoo ah mooshinka waxa la rabaa inuu sabab leeyahay nin shaqeynaya ee shaqo wada shaqadiisuna is leenahay ilaa ilaa maanta meel fiican ay joogaan ma u maleynayaa xilli maanta inay mooshinka keenayaan warkaas waa iska war suuqaysan anigu aaminsanahay
laakiin dhowr jeer xildhibaanada baarlamaanka ama baarlamaankii hore waxaa lagu xusuustaa xukuumaddu markay wax yar shaqaysaba in muushino ay yimaadaan oo waxaa la yidhahdaa danta ugu weyn xildhibaanadu muushinada ka soo gashaa marka haddii even arrimahaas oo kale ay jiraan maxaad ii lahayd xildhibaanada mid ka bedelanahayna annagu waxaan leenahay haddii xildhibaanadii hore lagu aqoon jiray muushin annagu waxaan rabnaa xukuumaddan oo kheyre hogaamiyo iyo dowladdan oo madaxweyne farmaajo ee kheyre ay hogaamiyaan inay isla dhammaystaan afarta sano oo mandate-ka u haystaan insha allahu tacaala sababtoo ah taas waxaan u leeyahay haddii ninka lix bilood markuu joogo lagu dhiga hadduu madaxweyne yahay ama ra-iisul wasaare ama taliye ciidan yahay dalkii horumar ma samaynayo ninka asagoo shaqadii ay u tahay qabyo oo wixiisu ay qabyo yihiin aa shaqadii laga eryaa markaasaa mid kale la keenayahoo shaqadii hadda kow iyo kow haddana bilaabayo marka ilaahayga subxaana qaadirkan waxaan ka rajaynayaa ummaddan ilaahay inuu nabad u keeno dowladdii soomaaliya lagu aqoon jiray ilaahay uu noo soo celiyo dalka dhibaato badanaa ka jirta laakiin hadda waxaa noo muuqda iftiin fiican iyo hididiilo fiican xukuumadda xasan cali kheyre uu hogaamiyo iyo shaqada hadda ay wado annagu waa ku qanacsannahay xildhibaanada dowladda federaalka inay la shaqeeyaan xukuumaddooda ay garab istaagaan ayaa ka go-an waxaa kaloo la sheegayana waxaan isleeyaa wax aan war aan meel saarnayn inuu yahay soo noqdo maalmaha waxaa jira hadalo ku aadan in dowladda iyo faw si ay isu gariifeen marka dhankii baarihiina waxaad ka tahay guddoomiye arrintaas maxaa kala socotaa hoggaanka faw iyo xiriir ka dhexeeya dowladda soomaaliya ma la hagaajiyey ma tuhunaa jira si wax u jiraan maya lama socdo inuu khilaaf ka jiro lama socdo laakiin ma u malaynaya inuu khilaaf ka jiro faw ma kala hadasheen maadaama soomaalidu ay abaaro saameeyeen in barnaamijyada ay shaqada ku leeyihiin gacan xoogan ay geystaan xilligan maya kalama hadlin laakiin waxaan kasugu weynaa wasaaradda beeraha arrinkaas wasaaradda beeraha ayaan kaga fadhinaa waxyaabaha aan kala xisaabtamayno waxyaabaha inay noo horkeento aan rabno ayaa waxaa ka mid a kala fadhiga baarlamaanka markuu furmo waxa ay ugu talagashay qorshaha dadka beeraleyda ee soo barakacay dhibaatada ay ku dhacdo xanaanada xoolaha haddaan usoo laabto waa wasaaradaha ugu badan ee dakhliga uu ka soo galo dowladda marka xoolo la dhoofiyo amba xoolo iib loo geeyo haddana shaqaalahoodu waxay cabasho ka muujinayaan in lacagahaas aysan arkin oo mararka qaar shaqaalihii mushaaraadkooda uu maqan yahay iyadoo wasaaraddiina lacag fara badan ay soo xiraynayso marka qorshe ka duwan qorshihii xukuumadihii hore ama baarlamaankii hore ee ka horreeyey ay kula xisaabtami jireen ma jiraan mid ka duwan ood kula xisaabtamaysaan wasaaradda xanaanada xoolaha waa mahadsan tahay waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah wasaaradda xanaanada xoolaha waa wasaarad aad iyo aad muhiim u ah waxaad la socotaa xoolaha soomaaliya inta badan cunqabateen inay saaran tahay meelihii loo dhoofin lahay aqabado badanna ay ka jiraan wixii naga soo horreeyey ama xildhibaanadii naga soo horreeyey ama xukuumaddii naga soo horreeyey waxay sameeyeen aniga ma rabaa hadda inaan ka hadlo laakiin midda hadda taagan xukuumaddan shaqaalaha mushaarkooda si toos ah ayaa loo siiyaa waxaan rajaynayaa xoolaha soomaaliya ciddii awal qaadan jirtay iyo ciddii diidanaydba inay hadda si toos ah ay u qaadan doonaan insha allahu tacaala wasiirkana waa la hadalnay shaqooyinka meel fiican inay u marayaan ayuu noo sheegay xildhibaan adoo maadsan caananuug xildhibaanadu markay fasaxa ahaayeen howlo kale ayay kula mashquuleen qaarkood gobolladii ay laga soo doortay aadeen adiga waqtigaaga maxaad ku bixisay muddadii aad fasaxa ahayd muqdishoan joogay meel ma aadin dibadda umaana safrin dalka gudihiisaan joogay dabcan waxaan hayay un fasaxeygana waa ku jiray fasaxeygan qaadanayay howlo kale guddigeenna qusayana waa ka shaqaynayay aad u tahay iyo wasaaradaha guddigaasi shaqada ku leh ma wada shaqayn karaan ayaad isleedahay marka aad eegtay qaab shaqoodkooda wallaahi waa su-aal aad iyo aad u fiican cabdicasiis annaga wasaaradaho aan la shaqaynay annaga waxaan rajaynayaa wada shaqayn boqolkiiba boqol ah inay naga dhexayso insha allahu tacaala sababtoo ah haddii aan la wada shaqaynin dalkaanu khilaaf waa wax meeshaa dhigay haddii marka wasaaradaha iyo guddiga wasaaradahaas qusaysa aysan wada shaqaynin haddee waxay noqonaysaa un mataqaanaa ii sheega khilaaf bilowgiis marka annagu waxaan wax allaale wixii khilaaf looga fogaan kara oo wada shaqayn ummadda looga shaqayn kara waa soo dhaweynaynaa haddana waxaa naga dhexaysa wada shaqayn boqolkiiba boqol ah u dambaysa ku weydinaya waxay tahay guddigiina wuxuu la xisaabtamaa wasaaradaha wasaaradaha qudhooda laamahooda la xisaabtamaan guddiga ayaa la xisaabtama guddiga baarlamaanka guddiga baarlamaanka horta baarlamaanka waa hay-adda ugu sarraysa dalkan ee sharci dejinta waa hay-adda ugu sarraysa waa sharci dejinta waa dalkan marka meel ay u celiyaan ayay leeyihiin annagu waxaan la xisaabtamaynaa wasaaradaha ka guddi ahaan guddiga wuxuu leeyahay guddoomiyuu leeyahay baarlamaanka guddoomiyuu leeyahay marka wixii naga qaldama iyo wixii aan saxnaba halkaasaan u celinaynaa asan tahay kaasi wuxuu ahaay
xildhibaan caananuug oo ah gudoomiyaha guddiga beeraha iyo weliba sidoo kale xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo wareysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Eelaawe iyo weliba cameraman Farax UK oo muuqaalkan qurux badan inoo duubay. Waxaa idinla socodsiinaya wareysi gaarka anigu Cabdicais Cabdullaahi Riyali ah. Wa mahadsantahay xildhibaan. Aad u mahadsantahay.